waxaan si aan baqadeena sheekadii ku saabsanayd saaxiibtinimadii markii dambe khiyaanada isu rogtay ee dhaxmartay madaxweynaha dalka Uganda ee Yoweri Museveni iyo dhigiisii dalka Libya ee la khaarijiyay Muammar Gaddafi waxaan ino maraysay waxa keenay in Museveni sidiisaba uu qoonsado Gaddafi waxaan ku sheegnay laba arrimood oo isbiirsaday aan uga la qaybta labaad midi waa Museveni oo ay reer galbeed ku adeegsanayeen mid ka kalena waa damaca iyo hamigii Gaddafi oo ahaa mid heer qaran dhaafay oo camimayay guud ahaanba qaarada Afrika markaas oo rag uu ku jiro Museveni ay isu arkeen in godkooda ay biyo ugu soo galeen iyo in geela oo barqab cusub ku jiro sida ay dad badan la socdaan markasta oo la soo hadal qaado mashruuca mideynta qaarada Afrika ee United States of Africa ama USA waxaa dabada ka riixayay madaxweynahaas Muammar al-Qaddafi sida Kwame Nkrumah madaxweyne hore ee dalka Ghana oo kamid ahaa aabayaashii aragtida midowga Afrika ee loo yaqaan Pan-Africanism Qaddafi wuxuu dadaal badan galiyay sidii Afrika loo mideyn lahaa kalfadhigii OAU ee dhacay 1980-kii waxa uu Qaddafi 45 madaxweyne oo Afrikaan ka raariday aragtida ah in OAU oo ahaa magacii midowga Afrika lagu aasaasay 1963-kii loo beddelo AU wuxuu aragtida riixayay muddo 10 sanadood ah kadib waqtigaasi ilaa uu ka jaba keeno oo waa tii magaalada Sirte ee dalkiisa Libya lagu saxay ahdigii Sirte ama Sirte Declaration sanadkii 1999-kii taasoo si dhab ah loo dhaqan geliyay 9 Luulyo 2002 markaasoo uu dhashay magaca ururka midowga Afrika ama AU oo markaa kadib noqday urur intii hore ka firfircoon walow aan weli gaarin halkii loo baahnaa wuxuu Qaddafi isla 1998-kii keenay aragtida USA ee aanu ka soo hadalay balse aragtidaasi dhagaxyo badan ayay hirtisay waxaan taa turro loo dhigay ayaysan weli lahaan qaadin wuxuu Qaddafi bixin jiray 5,700 maalgelinta mashaariicda uu fuliyo ururka midowga Afrika ee AU balse aragtidani waxa ay cabsi gelisay awoodaha reer galbeedka oo tiyo ay dadka qaarada siiyeen xornimo beenaadyo bisna weli ku haya darayga gumaysiga cusub wax loo yaqaano neo colonialism kaasoo meelaha qaarkood kaba halisan midkii hore ixata qaar ka mid ah madaxda madhaleyska ee qaarada Afrika oo fagfagta madaxweynihii Qaddafi u arkay mid shiiqinaysay mudnaanta iyo saameynta ay ku lahaayeen qaarada oo qayb ahaan ay laftoodu la degeen tan la yaab kaliis waxay tahay in uu ragga ugu horeeyay isla madaxweyne Yoweri Museveni oo ay reer galbeed ku xoog badan ka qaadanayeen gaar ahaan hay'adda sirdoonka dibadda ugu qaybsan Mareykanka ee CIA oo uu siinayay xoog badan oo sirdoon walow uu dhanka kale ahaa nin aad uga macaashayay taageeradii aan hagarta lahayn ee Qaddafi kaasoo uu laakiin cadaawad hoose u hayay maadaama xilliga ay muuqanaysay saameynta Museveni ee isla qaaradda Afrika codka soo socda aad maqli doonto waa mar uu Museveni la shiraya madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ee Ronald Reagan oo ku qaabilay aqalka cad bishii Oktoobar 1978-kii waxaan Museveni si toos ah ugu falaashaya Qaddafi oo uu tusayo inuu halis ku yahay xukunkiisa Uganda wuxuu yiri Reagan I'm aware of Mr. Qaddafi's dabcan waxaan ka warqabaa dadaalka iyo wajahada cusub ee mudane Qaddafi ee ah inuu saameyn ku yeesho qaybta aad ka joogto Afrika marka waxaan jeclaan lahaa inaan u farageliyo si taxadar leh xilliga uu sida Reagan leeyahay waxaa iska soo horjeeda isaga iyo Museveni oo dhex taagan xafiiska madaxweynaha ee loo yaqaan Oval Office balse Museveni oo Reagan u muujinaya sida uu ugu diran yahay arintan ayaa ugu laab qaboojiyay war ay dad badan ilaa maantadan la yaabayeen waayo xilliga uu Museveni warkan sheegay waxa uu saaxiib dhow iskaga dhigay isla Qaddafi laftiisa waxaanu yiri isaga qoslaya mudane madaxweyne anigu waxaan dagaalka Qaddafi bilaabay ka hor intaanad adigu bilaabin la soco qaybta saddexaad Maxamed Haaji Hadalsame TV